dowladda Mareykanka ayaa mar kale gudaha Soomaaliya dib ugu soo celisay saraakiil tababarayaal oo hore ugala baxday gudaha Soomaaliya kadib go'aanka madaxweynihii dalkaasi Donald Trump. Saraakiishan ayaa dib ugu soo laabtay xeradii ay ka howlgaleen Beledweyne oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishan oo kulan la qaatay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan, isla markaana ay sii wadi doonaan taageerada joogtada ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo saraakiisha ka socota Mareykanka ay shaaciyeen inay dib u bilaabi doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad galay muddooyinkii la soo dhaafay. Dib u soo noqoshada saraakiishan ayaa wax badan ka bedelisay ciidamada kamaandooyinka Danab oo heli doona qalab iyo tababaro dheeraad ah. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Madax Bannaan, Star TV.